golaha wakiilada cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa guddoomiye ku meel gaar ah doortay, sida uu soo warinayo Cumar Maxamed Soomane. xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada maamulka Puntland oo shalay lagaga dhawaaqay magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi ayaa maanta lagu dhaariyay. xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garoowe sida idaacadda kulmiye ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah ee ku sugan magaaladaasi. xubnahan ayaa waxay guddoomiye ku meel gaar ah ay u doorteen xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diriye oo ah xilligan ninka ugu da'da weyn xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland, waxaana xilka guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha wakiilada uu sii hayn doonaa ilaa inta mudanayaasha baarlamaanku ay ka soo dooranayaan guddoomiyaha rasmiga ah ee baarlamaanka maamulka Puntland. golahan ayaa ka kooban 65 xubnood oo rag ah, iyadoo hal gabarna ay ku jirto, waxaana 49 mudane oo golaha wakiilada ka mid ah ay yihiin wajiyo cusub oo baarlamaanka ku soo biiray, halka 17 kalena ay ka mid yihiin xubnihii baarlamaanka Puntland oo soo laabtay. mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadashay goobta lagu dhaarinayay xildhibaanadan ayaa baarlamaanka kula dardaarmay in aysan ka been sheegin kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ku dhaarteen, isla markaana ay adkeeyaan amaanada loo dhiibtay. golahan ayaa si adag looga digay in ay laaluush ku shaqeeyaan iyo in ay shilimaad ay ku iibsadaan masiirka ummadda reer Puntland. dhaartan ayaa kadib xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland waxa ay si toos ah u gudageli doonaan ajendayaashooda rasmiga ah ee la xiriira doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.